Grampi ama xitaa aanu qaadano magac walba oo qosol leh oo ay Soomaalidu ula baxday fanaankan maxaad ka taqaanaa noloshiisa gaarka ah waa maxay waxa muuqaalkiisa sidan ka dhigay sawirka gabadhan kula jirta miyaa ku qasabtay in isaga isbitaalka loola cararo haddaba muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku qarsoon nolosha fanaankan ay dadka qaar ku kaftamaan balse ka saameyn badan sida la moodo inta aanan warbixinteena xasaasiga ah gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si aad inoo dhiirigeliso una sheergari asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale waad ku mahadsan tahay la socodkaaga magaciisa saxda ah waxaa loo yaqaanaa Musa Sandian Kaba waxaana uu u dhashay waddanka Guinea Mr. Musa ayaa ku dhashay cudurka loo yaqaano progeria kaasoo ah genetic disease ama cudur hidroga ah cudurkan ayaa sababay isbeddel ku yimaado qofka DNA-giisa isla markaana keenay in qofka muuqaalkiisa uu isbeddel ku yimaado kana duwanaado dadka caadiga ah fanaankan caanka ah ee loo garanogyahay Grampi dadka ayaa inta ugu badan ka dhigta majaajilo iyo wax lagu qoslo muuqaalkiisa waana sida hada dad badan oo Soomaali ah ay ula baxeen magacyo maadle xitaa aan ugu dhawaaqno magaca ay dadka ugu badi dhahaan kaasi oo ah Alfanaandoli dadkeena Soomaaliyeed waa kuwa dhib badan xitaa haddii uusan fanaanka iyaga ka dhalan waa kuwa magac ula baxaya jilaagan ayaa bandhigiisii ugu horreeyay waxa uu ku qabtay dalka Guinea dad badan ayuuna kaga yaabsaday isla mar ahaantaana waxa uu soo bandhigay bandhig faneed yaabi aan firiir ku riday dhammaan daawadayaashii ka soo qayb galay xafladaasi Sidiki Diabete ayaa ah saaxiibka Grampi kaasi oo gacan weyn ka geystay kuna dhiirigeliyay inuu jilaa noqdo kana faa'iideysto talentiga uu leeyahay Grampi oo ah fanaanka loogu hadalhaynta badan yahay adduunka waqtigan ayaa caan ku ah inuu mar walba labada gacmood is saarto waana habka inta ugu badan uu sawirada ku galo dadka caanka ah isaga sawirada la gala ayaa inta badan ku xushmeeya sameynta qaabka uu isagu gaarka leeyahay ee ah in gacmaha la is saarto maruu wareysi ku bixinay meel public ah ayaa lagu weydiiyay waxa ay ka dhigan tahay gacmaha uu is saarto waxaana uu ku jawaabay inay taasi tahay calaamad uu Rabbi ugu xamdinayo mar walba Grampi oo ah fanaanka hadda loogu hadalhaynta badan yahay caalamka ayaa bandhig faneedyo badan qabtay kadibna waxaa bilaabatay in jilaayaal caan ay u soo diraan casuumaad iyagoo ka codsanaya inuu kala soo muuqdo masraxa isla markaana uu qayb ka noqdo showyada ama bandhigyada ay iyagu qabanayaan sidoo kale Grampi ayaa ah saaxiibka ugu dhow ciyaaryahanno badan oo caan ah kuwaasi oo ka soo jeeda asal ahaan dalka Guinea waxaana xidigahaasi ka mid ah Pauli Libili Pogba oo Manchester United ka tirsan iyo Naby Keita oo isna u ciyaara kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ee Liverpool Grampi ayaa noqday muddooyinkii la soo dhaafay shakhsigii ugu hadalhaynta badnaa dalkiisa iyo guud ahaanba caalamka kaasi oo casuumaad badan ka helay madaxda iyo siyaasiyiinta dalka Guinea sanadkii 2019 dowladda dalkiisa ayaa u magacaawday Grampi xubin ka mid ah xubnaha ku matala dalka Guinea koobka qaramada qaaradda Afrika kaasi oo lagu qabtay waddanka Masar iyadoo markaasina xulka Guinea ay ka mid ahaayeen wadamadii ku dagaalamayay hanashada koobkaasi iyadoo ay xusud mudan tahay in xulka qaranka dalka Algeria oo kaashanaya Riyad Mahrez ay koobkaasi kor u qaadeen taasi oo muujinaysa in Grampi koobkaasi uu daawado ka ahaa isla markaana dalkiisa uu matalayay Mr. Musa haatan waa qof magac ku leh dhammaan caalamka isagoo muujiyay muuqaalkiisa uusan waxba u dhibin xirfad fanidkiisa October 4 sanadii 2019 Grampi waxa uu soo saaray album la magac baxay Ikhadi Nana taasi oo ay ka soo qayb galeen kumanaan taageerayaal ah kuwaasi oo aad u xiiseynayay codka halaasiga ah ee fanaankan cajiibka ah Musa Sandian Kaba ayaa qof mar walba dhiirigeliya dadka la nool xanuunada jinsiga ah isagoo mar walba tusaale u soo qaata xanuunkiisa inuusan ka hor istaagin inuu muujiyo talentigiisa isla markaana ka mira dhaliya riyadiisa iyo hadafyadiisa waxaa baraha bulshada aad ugu faafay sawirka isagoo la fadhiya gabar amaba la taagan iyo sawirka kale ah in isagu uu isbitaal jiifo
si maala ayay dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala uga hadleen iyagoo odhanayay Grande B isbitaalka ayaa la dhigay kadib markii uu sariirta la wadaagay gabadhan idiin muuqata. haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya labada shakhsi? Eudoxia ayaana inaas ahaan lagu magacaabaa African Kim Kardashian, waana gabar moodal ah oo u dhalatay waddanka Ivory Coast. gabadhan oo muuqaal ahaan ah dadku waa la kumanaysta jir aad u xajmi weyn, kaasi oo cagsi ku ah Grande B oo isagoo ah mid aad u yar, waana sababta keentay in dadku ay aad uga falceliyaan sawirrada ay isla soo galeen iyagoo aad ugu falanqaynaya baraha bulshada kana hadlaya farqiga awoodeed iyo jir ahaan ee u dhaxeeya labadan qof. dadka ayaa aad isku weydiinaya in xiriirka labadan aktar ka dhaxeeya uu yahay mid dhab ah iyo in Eudoxia ay doonayso dhaqaalaha Grande B. si walbay ahaataba xiriirkooda ayaa ah mid u muuqda dhab, iyadoo Grande B uu shaaca ka qaaday isla mar ahaantaana uu caddeeyey in isaga iyo gabadha aktaradda ah ee ka soo jeeda waddanka Ivory Coast ay xiriir qurux badan oo jacayl wada leeyihiin. Grande B ayaa haatan ku sugan dalka Côte d'Ivoire ama Ivory Coast. warbixin uu siiyey TV laga leeyahay dalkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in xiriirkooda jacayl uu yahay mid sax ah, isla mar ahaantaana ay dhowaan u gudbi doonaan wejigiisa labaad ee dhanka guurka. isagoo sii wata warbixintiisa Grande B oo ah shakhsiga ay warbixintani ku socoto ayaa sheegay inuu u diray casuumaad Eudoxia markii uu qabanaya bandhig fanaad ka qabsoomay dalkiisa Geni. xiriirkooda jacayl ayaana halkaasi ka bilowday. labada lamaane ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu dhaco guurkooda. yeelkeede gabadhan lagu neenaaso African Kim Kardashian ayaa ku sii deysay ciwaankeeda bogga Instagram-ka iyadoo shaacinaysa in dhowaan uu dhici doono guurka iyada iyo wiilka ay dunida ka calmatay Master Grande B. muuqaalkaasi ayaana lagu duubay meel mool ah oo laga iibsado dharka arooska ama loo yaqaano taashka. dukaanka shoppingka ay ka samaysanayeen labada lamaane ayaa mid caan ah oo loo yaqaano Mira Beauty Institute, kaasi oo laga iibsado dharka arooska. waxaan filayaa in wax badan aad ka ogaatay nolosha lamaanahan, si qaas ah fanaankan caanka ah ee loo yaqaano Musa Sandian Kaba loona garan ogyahay Grande B. haddii aad warbixintan daawatay waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto una share garayso asxaabtaada, aragtidaadana inoogu reebto qaybta hoose ee kommentiga.